horumarka cusub ee dhinaca gantaalada blastigada ayaa bedelay qaabkii loo fahmi jiray awoodda ciidamada badda. dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Turkiga iyo Iiraan ayaa sanadihii u dambeeyay si weyn u maalgeliyay gantaalo loogu talagalay inay khatar geliyaan maraakiibta dagaalka ee waaweyn, gaar ahaan kuwa xambaara diyaaradaha ee dalalka waaweyn ee adeegsadaan. Doodda ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah haddii Iiraan ay leedahay awood gantaalo oo heer sare ah. ma awood bay u leedahay inay ka hortagto go'doominta badeed ama ay weerarto maraakiibta Mareykanka ee gobolka ku sugan. Iiraan waxay sanado badan hormarinaysay barnaamijkeeda gantaalada, waxayna sheegtay inay haysato gantaalo plastiga oo xawaare sare leh, kuwaas oo gaari kara masaafooyin fog islamarkaana adkaan karta in la joojiyo. Iiraan waxay hore u muujisay awooddeeda gantaalada markii ay weeraro ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Israa'iil oo u jira in ka badan 1500 kiiloomitir. weeraradaas waxay muujiyeen Iiraan inay awood u leedahay inay gaarto bartilmaameedyo fog islamarkaana ay leedahay nidaamyo gantaal oo horumarsan. sidoo kale Iiraan waxay marar badan sheegtay inay awood u leedahay inay beegsato salgiyada ciidamada Mareykanka ee ku yaala khaliijka, gaar ahaan kuwa ku yaala Kuwait, Bahrain iyo Qatar oo ay gantaalada Iiraan gaareen. si kastaba haatee, marxaladan dagaal ee hadda lagu jiro ayaa soo bandhigaysa su'aasha haddii Iiraan ay leedahay gantaalo awood badan leh, maxay u adeegsan weyday inay ku beegsato maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ee ku sugan gobolka, kuwaas oo dagaalkan hadda soconaya ah kuwa ugu weyn ee weerarada laga abaabulaya islamarkaana go'doominaya dekedaha Iiraan. jawaabtan waxay ku xiran tahay caqabadaha farsamo ee ugu weyn ee maanta ka jira dagaalka badda in la garaaco bartilmaameed dhaqaaqaya. gantaalada blastigada waxay markii hore loogu talagalay inay ku dhacaan bartilmaameed taagan sida salgiyo ciidan, dekedo iyo xarumo muhiim ah. marka gantaalka la rido, wuxuu kor ugu kacaa hawada sare, kadibna si xawaare aad u sarreeya ayuu ugu soo dhacaa bartilmaameedka. laakiin markab dagaal oo badda ku sugan waa bartilmaameed aad u adag. markabku wuu dhaqaaqayaa, jihadiisana wuu bedeli karaa isla markii uu ogaado in weeraro ku soo socdo, taasoo ka dhigaysa in gantaalku u baahan yahay xog saxa oo joogta ah, nidaam hagis casri ah iyo awood uu ku raaco bartilmaameedka dhaqaaqaya. arrintan ayaa sababta awood lagu beegsado maraakiibta socda loogu arko mid ka mid ah teknolojiyadda ugu adag ee dagaalkan casriga. Turkiga ayaa dhowaan soo jiitay indhaha caalamka kadib markii uu tijaabiyey gantaalka Typhoon, kaas oo la sheegay inuu awood u leeyahay inuu ku dhufto bartilmaameed badeed oo dhaqaaqaya oo ku sugan masaafo gaaraysa ilaa 1,000 kiiloomitir. haddii awooddan la xaqiijiyo, waxay Turkiga siinaysaa awood istaraatiiji ah oo kaga hortagi karo maraakiibta dagaalka ee ku sugan meelo ka fog biyihiisa. waxaa arrintaa ka dhigaya mid muhiima ayaa in xataa dalal badan oo kuwa NATO ay ka mid yihiin dhinaca militarigana horumar ka sameeyay aysan lahayn awood gantaalo plastig ah oo ay ku beegsadaan maraakiib dhaqaaqaya. kahor horumarada Turkiga, Shiinaha ayaa ahaa dalka ugu caansanaa ee sameeyey dadaalada noocaan ah. Beijing waxay horumarisay gantaalka DF-21 iyo gantaalka DF-26 ama DAFA-21 iyo DAFA-26, kuwaasoo loogu magacdaray dilayaasha maraakiibta u waaweyn. ujeedada Shiinaha waxay ahayd inuu ka hortago in maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ay si fudud ugu soo dhawaadaan xeebihiisa iyo badda Basifiga. Shiinaha wuxuu sheegay inuu tijaabiyey gantaaladan islamarkaana ay ku dhaceen bartilmaameedyo badeed oo ay ku jiraan kuwa dhaqaaqayay. dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay inay leedahay awood la mid ah tan Shiinaha, laakiin farqiga ugu weyn ayaa ah in Tehran aysan weli soo bandhigin tijaabo muuqato oo si cad u muujinaysa gantaalka blastigada oo ku dhacaya markab dagaal oo soconaya islamarkaana masaafo fog ku sugan. taasi waxay dhalisay su'aasha dhabta ah ee ku saabsan awoodda Iiraan u leedahay inay beegsato maraakiib dhaqaaqaya, gaar ahaan xilli ay hadda go'doomin iyo weeraro culus kala kulmayso Mareykanka oo adeegsanaya maraakiib dagaal. waxaa jiri kara dhowr sababood oo lagu sharaxi karo sababta Iiraan aysan u adeegsan gantaalada haddii ay dhab ahaan haysato. mid ka mid ah suuragalnimada waa in Iiraan aysan weli gaarin heerka farsame ee lagu beegsan karo maraakiibta socda. inkastoo ay leedahay gantaalo badan oo casri ah, haddana nidaamka lagu ridayo oo lagu garaacaya bartilmaameed dhaqaaqaya waa mid aad u adag, teknolojiyad sarena u baahan. suuragal kale ayaa in Iiraan ay haysato teknolojiyadaas balse aysan ku kalsoonayn saxnaanta gantaaladeeda. isticmaalka hub noocaan ah oo ku fashilma inuu gaaro bartilmaameedkiisa wuxuu dhaawici karaa sumcadda military ee dal uu leeyahay. waxaa sidoo kale jira suuragalnimada ah in Iiraan ay ka baqayso cawaaqibka ka dhalan kara weerar lagu qaado maraakiibta Mareykanka, ama inay Iiraan dejiso mid ka mid ah maraakiibta Mareykanka ee diyaaradaha xambaara ee ku sugan bariga dhexe. talaabada waxay sababi kartaa in khilaafka xadidan uu isu bedelo dagaal ballaaran oo aan si fudud loo xakamayn karin. aan si fudud kugu sheego, 1941 Jabbaan intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka waxay burburisay oo ay biyaha raacisay maraakiib dagaal. taasi Mareykanku wuxuu uga jawaabay inuu adeegsado 2 bombo oo nuclear ah. waana markii ugu dambeysay iyo markii ugu horeysay oo Mareykanka ama uu dalay adeegsado hub nuclear ah. iyadoo dareenkaasi uu jiro ayaa la sheegayaa suuragalnimada
inay qayb ka tahay waxyaabaha uga fogaanayso Iran inay dejiso maraakiibta Mareykanka ee ku sugan bariga dhexe, taasi oo dhab ahaantii darbaxa weyn iyo fadaxadba ku noqonaysa Mareykanka haddii uusan qaadin jawaab burburin ah oo u dhiganta. Iranna waxaa suuragal ah inay ka fogaanayso jawaabtaasi inay noqoto mid dhibaataysa oo cawaaqib darani uu ka dhasho. Ugu dambeyntiina Shiinaha wuxuu muujiyay awooddan Turkiguna wuxuu doonayaa inuu ka mid noqdo dalalka horumarkaas sameeyey, halka Iran ay weli ku jirto marxalad ay ku sheeganayso awooddan balse aan si buuxda loo xaqiijin. Taasina waxay nooga tegaysaa su'aasha ayaa awood u yeelan doona inuu arko, raaco oo garaaco markab dagaal ka hor inta uusan gaarin goobtiisa. Hubka ugu muhiimsan waa hubka isku darka howlgal noocan ah fulin kara. maantana macnaha badan ma samaynayso inaad leedahay maraakiib badan oo dagaal, balse waxa awoodda ugu weyn ee ku jira waa inaad awood u leedahay meelo ka fog biyahaaga inaad ku burburin kartid maraakiib dagaal oo diyaarada xambaara, maadaama dhammaan falanqeeyaasha dagaalada iyo xataa xarumaha military ee dalalka waaweyn ay u arkaan haddiiba dagaal kale uu dhacayo ama dagaal saddexaad oo dunida laga filanayo inuu yahay mid biyaha ka dhici doona. waana sababta loo arkay in Shiinuhu si weyn u maalgelinayo awoodiisa dhinaca badda.